aanu ahayn inay u qoran tahay waxaan u baahanahay in aynu si dowladnimo ah runtii arrimaha noocaas oo kale ah uga xisaabtanno arrimahani arrimo marka waxa weeye dadkeenna dadka tabarta yar bushashka ku nool oo runtii hadda waxa la yiraahdaa dalka labaad oo barakacyaasha ugu badan baynu nahay maxaa la dhahaa afrika ethiopia number one ah soomaaliya number two ah de dalka aad arkayso barakacaha dhowrka milyan ku nool yihiin roob kasta oo da aad qofka balbalo degan waad qiyaasi kartaa dhibaatada haysata wax qorshe ah inay ka degsanna ma jirto hay-ado la rabo inay la xiriiraanna ma jirto maalin walba marka arrimahanu yimaadaan ayaynu dhex oradnaa waxa weeye dhibaatooyinka ugu waaweyn oo jira waxa weeye safaraa laysaga baxayaa madaxda dalka maalin walba 400 oo kun baa miisaaniyadda lagala baxayaa oo waxay tahay aan la aqoon sahay safara guddoomiyuhu suu sanatar u arko buu maraykanka 400 oo kun u qaata madaxweynu maalin walba safaro noocaas u baxa prime ministerku diyaarad buu raacay oo waxa weeye inta uu gada tegay buu wuxuu yidhi allahuma xawaalayna walaa calayna muu taleefonka yidhaahdo marka dadkaani in wax loo qabtay u baahan yihiin uma baahna dadkaani in innaguna intaan halkaas soo istaagno inaan dhibaato ka shaqayno uma baahna inaynu diyaarada ka raacraacno arrin runtii arjanti ah weeye dhibaato jirta oo qofka islaamka inuu ka damqado ay tahay weeye waxaan u baahannahay arrintan aniga waxaan soo jeedinayaa talo aniga oo xildhibaanadii iga horreysay warkeedii qaadanaya waxaan xildhibaanno waxaa layna doortay abriil laba kun iyo laba iyo labaatan ilaa hadda waxaa la joogaa 19 bilood 19 bilood waxayna ka go'aysay lacag bil walba $100 xildhibaan ka go'aysa oo 27,500 ah marka laysku daro 522,000 weeye oo dollar marka laga jaro lacagta allaha u naxariistaan faatixada u wada marno saddex xildhibaan baa golaha ka geeriyootay intaan anigu xusuusnahay saddexdaa xildhibaan markii laga jaro oo sida qaraarku qabay ay ahayd dadka eheladooda in lacagtaa la siiyo waxaa haraya 432,500 dollar waxaan rabaa maanta xildhibaanada sharafta le ka codsanayaa 432,500 oo khasmadda dowladda inoo ku jirta in aan ugu deeqno fatahaadaha iyo dhibaatada jirta si ay xaalada arjantiya u noqoto waad mahadsantihiin xildhibaanada sacabkooda waxaan ka garanayaa raalli ahaanshaha ay ka raalli yihiin waad ogahay intaa ka badan haddii aad awoodaanna inaad bixin lahaydeen waxa weeye guddoonkana waxaan ka codsanayaa mar haddii xildhibaanadii ku sacbiyeen inuu sidaa ku dhaqangal ku yahay warqadii la qoro hay-adaha ay khusaysana lagu wareejiyo aad baa u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu maatin xildhibaan